xafladan oo ahayd mid lagu wareejinayo amniga magaalada Duusamar ee hay'adaha amniga Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo xubnaha ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ka socday dowlad goboleedka Galmudug. In maanta la bilaabo 2 Agoosto sanadka 2019 ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug gaar ahaan magaalada Duusamar. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan gaarsiinna fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska, iyo magaalada iyo goobaha ka dhacay shirka oo dhan iyo guud ahaan magaalada, waxaa mas-uul ka ah ciidamada federaalka qaybahooda kala gedisan. Cildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay inay farxad iyo reenreyn u tahay inay ka soo qayb galaan gul weyn oo taariikhi ah. Taariikhi oo ka mid ah gulaha lagu dhammaystirayo debiyadeegidda iyo dhismaha maamulka Galmudug. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa, aniga oo ku hadlaya senatarada xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal. Runtii waan ka mahadcelinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aad soo qabateen. Runtii u dhabar adeegteen maanta marxaladda ay joogto inay timaado, aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha allahu sidii loo sheegay horena waa uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha allahu waa la taabageli doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaanka aan matalaynay Galmudug ee walaayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay inaan ka qaadano, hadday tahay dib heshiisiinta, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay qancinta beelaha Galmudug degan oo iyaga ruuxooda cidii tabasho qabta, sida u tegeysayeen oo kale, inaan annaguna inta ugu tagnay idan kala shaqayno, la soo jiido, la isku soo jiido, dib heshiisiinta gacanwadajir waa ku qabtaana layiri cid waliba tarafka ay ka leedahay ay ka qabsato. Ka xildhibaan ahaan ama inta hadda joogto deegaanka ka shaqaynaysa ha noqoto, ama inta kaloo naga maqan oo weli aan imaanin muqdisho jirta ha noqoto, iyo gobollada kale dalka deegaanada diyaar ayaan waanan idinkala shaqaynayna insha allahu. Ugu dambeyntii, Dr. Sheekh Maxamed Jaakir Cali Xasan ayaa sheegay in guulaha la gaaray ay ka mid tahay in ciidamadii joogay Duusamareeb lagu daray ciidamada federaalka Soomaaliya. waxaad ogtihiin waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah ciidamadii Galmudug ee halkan joogay iyo degmooyinka kala gedisan in lagu daray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ay yihiin ciidamo federaal ah shaqaynaya, laysku duwan inay ka shaqeeyeen wasiirka amniga federaalka Soomaaliya iyo wasiirka Galmudug amniga u qaabilsan isaguna. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida arrinta ay isaga xilsaareen oo baahidii loo qabay ee inta booleed. Wareejinta amniga magaalada Duusamareeb lagu wareejinayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa imaaneysa iyadoo guddigii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya oo magacaabday qabanqaabada booshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ay ka soo ifbaxayaan waxyaabo wanaagsan. Fartuun Maxamuud Axmed.